aan rabay inaan ku wareejiyo dhalinyarta aan u arkay maanta ahaan inay ku habboon yihiin inay sii wadi karaan hawsha library-ga. Waxaan rabaa taa ka sokow inaan waxoogaa aan hinti yar ka yara taabto waxqabadka iyo ururka Adult Unity and Development oo maanta ayna ahayn markii isugu keen horreysay aynu days hor nimaadno ama aynu ka wada hadalno arrimo danta bulshada ah. Ururka Adult Unity and Development waxaa horta la aasaasay sanadu markay ahayd 2012-kii, taasoo ujeedada koowaad ka dambeysa aasaaskiisa waa ahayd inuu lafdhabar u noqdo ama kaabo ama tiiriyo bulshadu meel walba ay ka leexsantahay. Dhinac walba ha ahaato, founder-ka ama qofka helay ee door la xaalada ka qaatay ee sameeyay ee magaciisa iyo karaamadiisaba lahaydna waxa weeye waa Idaal Khaliif. Waxaa marka wax la qabtay ugu dambeeya waxay hawshii library-ga. Hawshii library-ga boor ama baabka library. Forum Baabka Library waxaan ka jawaabaynay ama aanu arinkiisa aanu galnay almost ilaa malaha ka badan 5 sano ama 6 sano ama 7 sano qiyaastii hadii aanan qaldanayn. Marka ujeedada koowaad u aasaasnaana ama aan u bilownay inaan ka jawaabnaa waxa ay baahi markaa muuqatay. Baahida markaa muuqatay waxay ahayd in dadku u baahan yihiin Forum Baabka Library inay helaan. Hayeeshe waxa u suuroobi weeyday inay helaan. Waxaan raadinay sidii nidaamkii lacagtii baan ururinay, qalabkii baan keenay, waan soo diyaarinay, waan u habeenay, waxaan ku ridnay gacan dhalinyaro aan markaa u arkeenay inay ahaayeen dadkii markaa ku haboona laakiin ku guuldareysta hawsha inay sii wadaan. Sababo jira awoodood, waan ka qaadnay alaabtii, waxaan keenay meel kale anagii baan markaa ku furnay si voluntary ugu shaqeynayna, shaqaalaha xitaa mushaar ku siinayna, kirada bixinayna, isku soo wada duub. Waxa weeye markaa baaq baan u soo jeedinayay halka bulshada iyo dadka ee aqoonyahanada iyo sidoo kale bulsho weyntan kale ee magaalada iyo dowladda laftigeeda. Waxa weeye mar haddii ay ahayd baahida oranaysa waxaan u baahanahay library. Library-ga waxa weeye meel unbuu ka bilowmaa, waa la idiin keenay, intan wax yar unbaa wax weyn lagu gaaray. Haddii uu qof yidhaahdo waan dhexmoonaya oo busta loo keeno, inuu u baahan yahay in kala waxaad garata ama inuu huwado ama inuu isagdhiga. Haduu isagdhiga wax ka dhiganta uma baahna daafku ka sheegay waa been. Haddii bulshadu ay ka dhab ahayd inay u baahnayd library ay u baahnayd oo xukuumadana ka dhab ahayd inay u sameynayso boorama Baabka Library, waxa weeye waa meeshii koowaad ay ahayd lagu garan karo inay isticmaalaan ama ka shaqaysiiyaan library-gan maanta ay aad arkaysaan. Waa in yar laakiin waad xoojin kartaan, waa sii wadi kartaan anagoon urur yara oo waxa weeye marka loo eego mujtamaca, marka dowladda loo eego anagu urur wax noqonay institution yar ayaa waxaanu awoodnay inaanu keenno almost ilaa 4,000 oo buug iyo shelfkii iyo nidaamkii iyo wixii walba oo agab u baahnaa ee library. Ka xukuumad ahaan haddii aad rabtaan ama aad ka dhab sheegaysaan waxaan idiin guddoonsiinta la wareegitaanka library-ga ka kooban 4,000 buug ee u garatay dadkooga inay ugu bildhaamiyaan ama ugu iftiimiyaan oo ay ka qayb qaataan inay dadkaasi horumar gaadhaan, waxaan aada ugu mahadcelinayaa fikradan aadka u quruxda badan ee caafimaadka qaba ururkii ay ka yimaadeen. Ururkan oo lagu magacaabo Adult Unity and Development oo ku kala nool dhammaan caalamka, aada baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Kulley kuma jawaabi karo ficil ahaan oo abaalgudkiina ficil intaa leeg ma samayn karo, laakiin waan ni ogsoonahay haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Kaliyata Aabad Academy afkeega kuma hadlayo, waxaan ku hadli doonaa afkeega dhalinyarta gobolka Awdal ee mustaqbalkoogii u bildhaamiseen ka qayb qaadateen inay helaan meel ay wax ku akhristaan, meel ay cilmigooga, aqligooga iyo fikirkoogaba ay ku kobciyaan. Aad baan iniga mahadcelinaynaa sidaad noo soo guddoonsiiseen, sidaad hawsha aadka u qiimiga badan uga qayb qaadateen. Intaa waxaa dheer waxaan la hadlayaa dhammaan gobolka Awdal dad